in badan baan halkan soo fadhiistay xaaladda uu dalka Maraykanka ka hadlaya oo si nasteexa uga hadlaya maantana tuun baan wada waxa jirta 1906kii calankii aynu helay ee ilaahayna siiyay bay naga lumay oo aynu fudeyd xamar u geynay laakiin dadka aynu noolaa dadkeenii oo wada socda xamar calankii geeyo tuuray kadibna markii ogaadeen inay qasaareen ee baaditoonkiisi iyagoo mudaysan bay baaditoonay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa naga maanta haysana haddii soomaaliland maanta wax ka xumaadaan dadkii dowladnimada waa naga wada lumaya dadkaana inaga hor lumaya ragga maanta siyaasadda odayada kaa waxaan leeyahay haddii maanta soomaaliland xumaato dib oo dambaysa qof soomaaliland ka soo jeeda oo dowladnimo ugu hamiya oo xornimo ugu hamiya oo gobonimo ugu hamiya la arki maayo nin faransiis ah oo soomaaliland la waagay sanadka soo shaqayn jiray ayaa buu qoray buugga ninkaasi wuxuu yidhi oo wada haysatana xafiisyadu idin yaalla soomaaliland Talcad bay maraysaa buu yidhi haddii dadka hogaaminaya Talcadaa ka saari waayaan oo gaadhigaasi dib uga soo noqdo waxay masaarifsanayaan buu yidhi riyooyinka caruurtooda mustaqbalka caruurtooda dambe waxaan yeelan maysa buu yidhi haddii waxa ay haystaan iska khasaariya waxaa laga rabaa halkaa ay marayaan inaanay dib uga noqonna hore uga socdaan arrintaa waxaan ugu celcelinayaa 30 sannadood wixii aynu ku soo tabcaynay 30 sannadood oo ka horreeyay in aynu ku riyoonaynay iyay muran siyaasadeed inagaga burburayno maqalmaanay muran kastoo siyaasadeed waa la xallin karaa laakiin burbur inagu dhaca lama xallin karo waxaanu leenahay madaxweynaha mid baan leeyahay xisbiyada mucaaradkana mid baan leeyahay madaxweynaha mid baan leeyahay waxaan leeyahay madaxweyne muuse biixyo saaxiibka maxamed xaashi diiri iyo lixli wuxuu dhintay isagoo qabli oo xornimo u diraya saaxiibka maxamed ibraahim cigaalo wuxuu dhintay isagoo dowladnimo buuxda aynu haysanno labaduba ciilka way ku qabayaa waayo qabrigay qabanayaanoo qabkooda noola madaxweyne soomaaliland maanta hadaa ka madaxweyne ilaahay kama dhigay haddii aad uga maanta madaxweynaha soomaaliland burburto wallaahi qabriga qaban maysid qooma miya ciil baanad qabanay waxaanu ku leenay dadkii maanta ugu sara joogaay fadhiis oo dadkaaga talada u jooji oo u jiifi oo u janjeedi oo waxaa diinta islaamka ka horimanayn ba uga taraasul ilaa hadiya madaxweynaha haddii adigu aad wax soo dhaweyn weydiiya wax soo dhaweynaya waxaanu ku leenay adiga ha lagugu ciro oo adiga ha lagaa badsado oo adiga ha laga adkaado xisbiyada mucaaradkaana waxaan kula talinayaa waarnimo iyo idinna arrinta qaboojiyo dee haddii waxba burburaan ilayn idinna wax faa'iida mayse oo waxa u soo socotaanu waa xukune idinna kubaddu iyo garoonka idin kala bixine miyiriyo caqli ku socdo mucaarid waa samire samirka ogaada muxaafidkana waxaa leeyahay muxaafidnimo waa dulqaada dulqaadka ogaada intaa waxa i raaca qodob baan iska waramayo horta nimayo soomaaliland oo dhamma ha baqase anigu soomaaliland waxaan toomi guurtaaba kuma lihi hataar kuma lihi sandaqadna kuma lihi shirkad ganacsina kuma lihi caruurnayga ma joogto 4 jir caafimaad qabana waan ahayo haddii cirku soo dumo gooskiisa ka cabaya nabadgelyada aan maalin walba idinkula talinaya mid aan gaar ugu baahnay maaha waa mid dadkay soo doortay iyo dadka u talisaan u baahan yahay waxaan idin leeyahay ilmaad hore oo talayada nasteexa qaata ilaahayna waa idin weydiin doonaa waxaan hadalkii ku soo gabagabeynayaa ereygii ku soo gabagabeyn jiray ee ah allaahuma balaqto wuxuu yidhi wajaahidkii xalaas ahaaye axmed sinis yay dhaliili doonaan hadday dhilata maantana waar goor nucdaynu dhaliila ma joogno weliba waxaan si gaara u calaamadinayaa nimanka muranka hogaaminaya isku wada reerka ah ee reer shaqisaaq waxaan leeyahay wallaahi maanta haddaa waxaa ahaysaa ilaalin weyda waa gumoobi doonta dowlad deegaankaa sawir loogu dhowo wasiir baa ku leedi koonfurna waa ra-iisul wasaare ku-xigeen baa ku leedi war waxaan aynu haysanay aynu dadkii kale o dhan ka burursanay ka bursanay ee nimcada ah aynu dadkii kalena ku dulminay haddii aynu isugu jooji weyno aynu ilaashan weyno waa gumoobi doontaana ku talagala wuxuu maa lagu talagalay ereygaygaas anugu inuu taariikhda gale. Thank you.
habshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha habshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil. حول فضيديها جمالية ديت